رئيس الوزراء إثيوبيا دكتور أبي أحمد يا هوستا كحريقين يتجي دوران بدع عسى هشيس كي يلقى المامول كصومالي لأن وكش جايينه ها مد ذلك إثيوبيا حقوق دي سكتر جمية مرنا عايز صور تجلا حين إن إثيوبيا بدل عن سياحته sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa sheegay in ciidamada dalka Itoobiya ee Muqdisho iyo Darfur amaankooda sugaya inay kuwa kalena badda cas amaankeeda sugaan wax sharci ah ka hor istaagaya ina jirin Itoobiya la joogo waqtiga ay badda cas ay qayb ka mid ah amaankeeda sugi lahayd ayadoo sidoo kale tahay dawladda Soomaaliya ay si weyn uga xanaaqday hadalka ka soo jeeday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed sidoo kale ciidamada gaarka ee madaxtooyada ilaaliya dalka Ethiopia ayaa tira aad u tira badan ka goostay iyadoo xogagaasi ay ku biireen xogaga faana ee dagaalada culus ku jira dawladda Ethiopia muqaal lagu baahiyay warbaahinta afka faara ku hadasha ayaa sheegtay in ay ciidamadani ahaayeen ciidamada loo yaqaan Republic Guard ee ra'iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Ahmed oo sida gaarka u sameystay ayna ku soo biireen dagaalada lagu jira dawladda Ethiopia sidoo kale xaaladda dalka Itoobiya ayaa siyaasaddu aad u cakiran tahay iyadoo xogaga xildhibaanada ee su'aalaha weydiiyay ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay ku sheegeen inuu gabi ahaanba uu ku fashilmay habsami socodka dalka iyadoo dalka amaankiisu uu faraha ka sii baxayo xogaga mucaaradka ayaa ku soo wada jaaystay dhanka ay caasimadda iyadoo dalka siyaasad cakiran ay ka taagan tahay sidoo kale safiirkii fadhiyay Soomaaliya ee dalka Itoobiya ayaa waraaqda is-casilaadda u gudbiyay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyadoo dawladda Soomaaliya ay dhawaan diiday gabi ahaanba raaligelintii uu ka bixiyay qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegayna barnaamijka waxa ay gala qayb galaya saaxiibkay Gooni Gooni oo soo dhawow warkeenna ayaan u gudagalayna ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed maanta baarlamaanka ayuu hor yimid su'aalo aad u tiro badan ayay xildhibaanadu weydiiyeen su'aalahan waxaa ka mid ahaa heshiiskii dhawaan Soomaaliya ee ku saabsanaa badaha Soomaaliya ee maamulka Soomaaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ay ku galeen magaalada Addis Ababa oo wax laga weydiiyay ra'iisul wasaaraha Itoobiya hadalkan si weyn bay dadku isha ugu hayeen ama warbaahinta iyo dadka Soomaaliyeed si weyn bay isha ugu hayeen waxyaabaha uu kaga jawaabi doono iyadoo dadku maanta ay wada sugayeen laba midoon inuu dagaal iclaamiyo iyo inuu dhaho maartay gabi ahaanba barnaamijkii waan ka laabanay laakiin qaybta uu ka galay ra'iisul wasaaruhu hadalkiisa dadka Soomaaliyeed mayna qancin waxaan u fahmeen oo kali ah inuu bahasha hoos u dejinayo laakiin colaadda iyo duulaanku uu halkiisa ka sii soconayo waxyaabaha uu soo qaatay waxaa ka mid ah inuu yiri ciidamadan oo Darfur bay nabadaal u joogaan Muqdisho ay u joogaan ammaanka iyo askarta naga dhimaysa Muqdisho Darfur maxay kaga duwan yihiin inaan badaha aan wax ka ilaalino halkaana ay wax nagaga dhintaan waxay ka dhigan tahay Itoobiya badda way tigaysaa ka dhigan tahay oo qodobkiina Itoobiya weli ka tanaasulin oo halkeedii uu taagan yahay ayaa cadeynaysa hadalka ra'iisul wasaaraha maxaa kaga baxay sidoo waa maasan tahay horta Abiy Ahmed wixii laga filay iyo wax kaleba wuu ka hadlay dadka Soomaalida u isweydinaya Abiy Ahmed difaac ayuu gali doonaa ma wax iska xoreyn doonaa ay sheegeen in arintii uu ku qaldamay miyuu iska dhaqi doonaa waxyaabo fara badan la isweydinayo laakiin wuxuu sheegay in badda cas oo difaaci doono oo ku adkaysanayo inay difaacaan in marwalba qasabta mid kale wuxuu sheegay in Soomaaliya aan ay u dhinteen ciidamada Itoobiya oo ay u dhinteen Darfur iyo Suudaan ayna u dhiman karaan inay badda cas difaacaan laakiin uusan doonin inuu dagaal galo Soomaaliya inuu dagaal la galana uusan rabin mid kale wuxuu yiraahday annaga iyo Soomaalidu walaalaan nahay isku jirsi isku degan ah oo daris ah dad baan oo kala sheekeynay taasoo loola jeeday oo la sheegay in la dareemay in Masar iyo Aftax dhisi uu ku duray oo leeyahay waxa isku keen diraysa dal kale marka dalalkana isku keen diraya annaga ayaa ka gudbi doono wuxuuna yiri annagu bad inaan difaacno oo badda cas aan difaacno waxba kuma jabna laakiin Soomaaliya inaan dagaal la galno dhibaato aan isku geysano ma doonayn ayuu yiri Abiy Ahmed marka hadalkiisa marna waa calaacalaya marna hoosta dadka wuxuu iska muujinayaa inuu markaasi badda cas difaaci doono marka hadalladiisa isku soo wada duub waxyaabo fara badan ayaa laga dareemi karaa inuu marna rabo inuu dagaal iyo badda cas heshiiskeeda uu adkeeyo uu rabaa wuxuu kaloo dareemayaa oo haddana inuu culays saaraya adduunka hadalkiisa laga dareemaa marka sidoo ninkan waxa la dhihi karaa ma fadhiyo nin maskaxdiisa fadhiisa ma aha weliba maalmo kale u dhiman oo beri iyo beri dambe laga waxtay inuu baarlamaanka hortaga su'aalad kale la weydiiyo walow baarlamaanka su'aalihii laga rabo rasmiga ah aysan si toos u weydiinin intii yartay hor weydiiyeen hordhac ahaana waxaa ka mid ah maxaa u qorshaysan in ciidda badda cas aad markaas sheegtay inaad markaas la wareegtay wuxuu sheegay in badda cas difaacan doonaan in soo Itoobiyaan xaq u leedahay badda cas difaacato laakiin asagoosan ahayn in inuu weerar ku yahay Soomaaliya dadkana si qaldan u fasirayaan sidoo kale waxaa la yiri Abiy Ahmed Soomaaliya wax dhamma soo hadal qaadin midnimada Soomaaliya waa muqaddas buu yiri maxay Soomaaliya looga dhigan tahay hadalkaas ilaa waxa la isku ogaa inuu badan cas barnaamijkeeda markay tahay inuu Soomaaliland si dowlad gaar ah u sheego u dhaho
أنا دولت سومالي من جيس لقد سومالي ماشي وكسر على الربي لكن هذا الكأبي وحيري أنا قم من ماذا يعني لأن ولن وحيري وحياة بها لياب كرا وحياة هيد وحيري هذه سومالي لان يو أي سومالي مدوبان دولت أوغوهر هم بليين دوتان الله هذا الجيس هذا كجرت وحكت ريمي كرتا أن أبي أحمد إن جيس كولق لي أن نمك لي سومالي إنه سكوقا نحسنين صابتو هذا الكاسو حكت ريمي كرتا دي مدوبان أنا قصو دوين دون إيه مدح بانان سومالي ومهم labo dabood waxa ka dareen kartaa in Soomaaliya wax madax banaan leeyahay Ethiopia isla ogolayn aqoonsan ay sii kirin marka in Abi Ahmed uu u jeedo inuu dhayqo ku jiro uu u jeedo inuu fashilmay uu u jeedo inuu maal kasta ay talada kasoo wareertay uu u jeedo in hay'adaha caalamiga ah UN iyo NGO ay ka carareen dalka Ethiopia xaalad halis ah iyo go'doon inuu ku jiro dareemaya waxa kale oo jirta in maamulka Ethiopia ku dhibanay 100 qof 200 qof 300 qof in markaas daily ku dhintaan oo baahi iyo gaajo u dhigtaan gudaha dalka Ethiopia ayaa jirta marka ayu arrimaha sidan ay jiraan waxaan maqlay in Imaaraadku dhaqaale siin doono laakiin oo balaqaad oo lacag hadal siyo rasmi ah ma jirto marka Ethiopia dhawl bay kaga fashilantay in caalamku naga fashil dowlad Soomaalina dhawl bay kaga guuleysatay oo markaas guushii dowladda waxa la leeyahay waxay ku gaartay la tacaamulka ay la tacaamushay caalamka intiis kale oo markaas xirirka ay la sameysatay ayaa faa'iido weyn u keentay marka Abi Ahmed qaab uu kaga sirribtay barnaamijkan ayuu doonaya sida oo markaas kaga laaban lahaana mar rabo inuu cadeeyo marka warwareeg ayuu galaya aad iyo aad baad u mahadsantahay gooniyo hadalka Dr. Abi Ahmed waxaad moodaa inuu waxyaabo badan ay madmadow ku jiraan waxyaabaha uu sidoo kale sheegay waxaa ka mid ahaa inaan Soomaaliya iyo Itoobiya wiligooda dambe isku dhacayn anuu intaan xilka ayuu xiriir Soomaaliya mana weerari doono ila mana ahbiirno isku dhic doono oo anaga Soomaaliya uu dagaal na dhaxmari doono marka waxaad moodaa hadalka Abi Ahmed inuu yahay mid wax ku hoos duugan yahay ee qodobkaas halkaas kaga tageyna sidoo kale Soomaaliya Itoobiya waxa wax laga weydiiyay gobolka Tigray ee xaaladda aad ku caakiran ee ka taagan wuxuu yiri Tigray heshiiskii aan la galay anagu waan filnay laakiin TPLF xaggeeda ayuu wax ka socon lahaa asagoo sheegay inay bangiyada u fasaxeen korontadii iyo internetkii isgaarsiintii dhamaan ay u fasaxeen sidoo kale dhaqaale badan ay gaarsiiyeen gobolkaasi xoogga Tigrayna uu sheegay inay doonayaan si ay ballanta ay uga baxaan oo xaaladda dalka ay mar kale mugdi u galiyaan isagoo sheegay dowladdiisu inayna marnana ay u joogsanayn kuwa uu ku tilmaamay qabqabilayaal siyaasadeed oona marnana ogolayn buu yiri nabadda dalka Ethiopia sidoo kale xoogaga faana ayuu ugu baaqay in ay dagaalka ay joojiyaan nabadana ay ka doorbidaan Ethiopiana ay cadow aad u tira badan leedahay cadowgaana ay Ethiopia ay iska dhicin doonto oo wuxuu yiri anaga waan faahfaahsanahay inay dalal badan ugu soo helilayaan birsi dalka Masar oo kaleeto oo wada ay noo soo martaan laakiin waxaan u sheegaynaa buu yiri anaga iska daa Masar iyo Soomaaliya kaliya iska daa haday 10 dal oo awoodda ugu badan adduunka ay soo raacaan Ethiopia tira iyo karti iyo waxay leedahay xirfad ay iskaga difaacdo taa shacabka Ethiopia ayaa ugu hambalyeynaya buu yiri inaan geesiyaal badan oo 10 dal difaaci kara ama la dagaalami kara in Ethiopia ay ka jiraan sidoo kale gooniyo waxaa jira ciidamada la dhaho Republic Guard Ethiopia waa ciidanka madaxtooyada dalka Ethiopia waxaa la yiri ciidan ugu yaraan 1000 askari gaaraya oo ciidankii loo diray furta gobolka Xamaarada ee Rebekaman dooska ee inay soo xorayaan la rabay unbaaba socodkii socon waxa la isu dhiibeen faana halka bay ku soo jeesteen waxyaabaha la yaab kale ee dawladda Ethiopia ay la yaabtay ama madaxda ka daadiga waayay noqtaleen muqaal lagu sii daayay TV afka faana ku hadla ayaa ciidamadan oo hadlaya oo dhahay waxaan ciidanka Republic Guard waa ciidan ruush ku soo toobaray oo Abi Ahmed loo toobaray 30,000 bay ahaayeen laakiin waayada ugu dambeysay gobolka Xamaarada ayay ka dagaalamayeen marka ciidankaasi hadda waxay ka howlgalayaan gobolka Xamaarada waxayna ka soo horjeedaan balyar dawladda Ethiopia waana xaalad aad u adag waxa la yiri dalka isbeddel ayay ku ridi kartaa degdeg ah ayagoo wacad ku maray inay xukunka rejiimkan ama aan gabi ahaanba wax horumar ah iyo nabad aan lahayn dalka Ethiopia godka weyn ku sii ridaya inay la dagaalami doonaan xaaladuna aad iyo aad ayay u adag tahay balaalaya gobolka Xamaarada iyadoo halkaasi ay ka socdaan dagaalo faraha laga gutay sidoo kale xoogaga faana ee la dagaalama dawladda aan dhaho oo wala ee gobolka Oromiya ayaa iyaguna sheegtay inay guulo waaweyn ka gaareen deegaanaan caasimadda sida uga fogeyna inay ciidamadoodu ay hawlgallo ka wadaan marka Ethiopia meesha Ethiopia la dhihi jiray xaaladeedu aad iyo aad ayay u cakiran tahay qorshuhuna waxaad moodaa inuu yahay mid aad sababa wada kulmin doona xoogagan sida weyn iskugu haya marka xaaladda Ethiopia waa isha ayaan ku hayn doonaa kolba meesha ay ku biyeeshowato inkastoo dagaaladu ay yihiin kuwa halaag haba la yiri oo ka sii culus dagaaladii hore ee ka socon jiray dalkaasi Ethiopia qodobkeena ugu dambeeya safiirki Ethiopia u fadhiyay Muqdisho ayaa iscasilaad qoray baa la yiri muxuu yiri safiirku waa maasada shidow warqad qarsoodi ah waxa loo diray Abi Ahmed waxaana u diray ninka lagu magacaabo Abi Ahmed waxaana u diray safiirki hore ee dalka Soomaaliya u fadhiyay Ethiopia ama markaasii doonayay inuu markaasii xilkan iska casilo ay warqad u gudbiyay warqadaasna waxa la leeyahay Abi Ahmed ayay gaartay laakiin Abi kama soo jawaabin waa safiirki Maxamed Muqtar Maxamed
دواره او فديه مغالده مقدشو دولته ايتوبيا اي مال دويتنا كو غفاي شعب الصومالي دولتودا اسو كو ايده ان سن دولت جيرته ان اين انو ماركاسنا ان مدخدو غانيسن لهين رالغلن او بخينا دولت الصومالي اي كديداي ايا لا شيغاي انو ورقديس او غدبيي ابي احمد كانو عدسداي انو خلكن اسكا عسيلو ما دام او ددكي او متلي لها markaasi oo rabila inuu dhaxjoog ku dhaxnoolaado ay diideen hadalkiisa raal galintisan ay diideen inuu hada diyaar u yahay inuu xilkan iska casilo meel kale hadii loo dhibeeyo oo qaban doono laakiin oo Soomaali dib ugu laaban doono taas markaa waxa ka dhigan tahay in shacabka Soomaaliyeed ee dowladooda ay ka guuleysteen ninkaasi ee lagu magacaabo Maxamed Muxtar Maxamed Waare oo asagu markaasi ahaa safiirka Soomaali u fadhiyay Ethiopia u fadhiyay dalka Soomaaliya markaa waa guul u soo hoyatay Abiy Ahmed waxa la hadlay warqadan uu aqbalo oo yiraahdo waa confirm in sidaas ku casisho waayay oo ogolaado waxay noqonaysaa in arintaasi ee markaa si lugu guuleystay oo safiirkan meesha uu ka baxay safiirkan waxa la asalkiis wax ku soo jeeda Soomaali waana nin markaasi hadda abaagadha iska noqday oo dhaqamadii iyo muqaalkii abaagadhayaasha yeeshay walaal dadku ilaahay markii hore Soomaali ahaa inkastoo ku dhaxdhashay Ethiopia ku soo dhax koray ama xarig caadi ah iska yahay laakiin waa nin Soomaali ka soo jeedo oo markaasi Soomaalida dhibaateeyay sida dadka ay u dareemaan inuu ka baxo saaxada siyaasadda dadka Soomaalida soo dhaweynaya madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Omar Geele ayaa waxa uu iska diiday dalab kaga imaaday dankaasi Ethiopia ee ku saabsanaa inuu qabto shirki urgoboleedka igadkaasi oo lagaga doodi lahaa in muranka ka taagan badda Soomaaliya bariga ee uu geliyay Abiy Ahmed. Hadalkii shalay ka soo yeeray Abiy Ahmed ee ku saabsanaa in dowlado qaar ay isku dirayaan Soomaaliya iyo Ethiopia ee barnaamijkan ku faaqidi doona qaybihiisa hore. ciidamadii u tirada badnaa ee ka socda dalka Djibouti ayaa waxaa la keenay deegaanada Lughaye iyo Saylac meelaha u dhow, kuwaasi oo la sheegay in ay kaabi doonaan markaasna ay saacideyn doonaan ciidamada madaniga ee ku sugan aagaasi, kuwaasi oo isku diyaarinayo inay dagaal ay la galaan ciidamada dalka Ethiopia waa haddii ay lugta ay soo dhigaan ariga Soomaaliya. maalmihii u dambeeyay ee dowladda Soomaaliya waxa ay waday taageero ay siinayso dadka madaniga ee ku dhaqan aagaasi iyo weliba madaxweynaha Awdal State oo la sheegay in dowladda Soomaaliya uu ka heysto aqoonsi samarkaasna la doonayo inuu hirgeliyo hadafka ku saabsan in la dagaalo Ethiopia waa haddii dhulka Soomaaliya ay soo farageliso. Abiy Ahmed ayaa waxaa ku xumaatay xaaladda tani markii uu soo farageliyay dhulka iyo badda Soomaaliya. khudbadiisii ayaa inta badan waxay u badneyd calaacal iyo weliba cato uu ku saabsan inuu Soomaaliya ay iyagu maal gashadeen isla markaasna in badan ay dhiig ay u hureen. hadaladaasi iyo kuwo kale oo fara badan ayaa inta badan waxay ka turjumayeen in uu doonayo inuu ku beer nugelsado Soomaalida kadib markii ay baraha bulshada ay Soomaalida si weyn ay uga adkaadeen. waxaa xiriirkooda u xumaaday Ethiopia iyo Somaliland kadib markii Abiy Ahmed khudbadiisii uu ku soo qaaday Somaliland isla markaasna uusan sheegin wax la yiraahdo Somaliland. khudbadaasi iyo kuwo kale ee barnaamijkan ku faaqidi doonaa waxaan barnaamijka ugu heliyo Saciid Gooni oo arrimahaasi weyn u la socday. Gooni, marka hore aan ku bilowno, Ismaaciil Omar Geele waxa uu iska diiday dalabkii ku saabsanaa in uu qabto shirki urgooleedka IGAD, waxaana la soconaa in Ethiopia shirkan tii ka horreeyay hadda uu leeyahay qabta inay iman weyday. haddana Abiy markuu arkay culayska kaga imaanaya caalamka uu doonayo in shirkaasi in loo qabto. bidaan oo maadsan tahay ninkan lagu magacaabay Axmed waa nin aad u dhib badan, marba meel ayuu madax la galay jahwareer siyaasadeed ayaa ku dhacay. marka waa arkaysa shalay baarlamaanka sidoo marna uu calaacalay marna dhahayay waxbaan qabanaya oo badda Saylac waa inaan helnaa iyo maxaa la badda cas waa inaan difaacnaa waxyaabaan loo joogin. laakiin waa run, shirkii hore ee Soomaaliya ee markaasi codsatay oo urgoboleedka IGAD lagu qabtay Uganda Ethiopia ka cudaaratay shir kaloo isla maalinta ku xigayna Abiy Ahmed uu tegey. marka waxaa dareen kartaa inuu kan Soomaali jawaab u helin bacada oo wixii la weydiiyey uu isaga jawaabi karin. arrintaa markuu ogaaday kadib wuxuu go'aansaday inuu shirkaas gabi ahaanba tegin. hadda marka wuxuu codsanayaa inuu leeyahay shir urgoboleedka IGAD ah lay qabto si aan u caddeeyo kiiskan iyo sidoo ku imaaday iyo wadamada ila ogaa ayaan caddaynahay. marka ninkan lagu magacaabo Ismaaciil Omar Geele arrinta uu ka diiday waxaan u yeelay Soomaalida sida ay markaasi warbaahintu sheegayso. waxaa kaloo jirto in cadaadis lagu saaray Abiy Ahmed inuu shiskan ka laabto isagoo dalkiisa jooga si cad, intan urgoboleedka IGAD la isugu yeerin oo markii horena waa tuudiiday Soomaalina hadda marka qayb gali doonta dadka urgoboleedka lacala IGAD markaasi la qabto. ninkan lagu magacaabo Ismaaciil Omar Geele wuxuu si toos ah ula xiriiray
madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in la qabtay in la qabanba inuusan danka lahayn asagu uu iska qayb geli doonin marka wuu fikiray Ismaaciil Cumar Geel wuxuu go'aan ku gaaray inaan shirkaas la qabanin oo jawaabtiisa la bixin maadaama asagu yahay madaxweynaha uu rugoolad eegad hadda talada hayo inuu asagu yahay uu ku diiday inuu markaas qabto Abiy Axmed oo yaabay marka si degdeg ah oo Jubbuuti u soo diiday codsigii markaas ee rugoolad maadaama Tobanberg ku soo wareegtay codsigiisii ilaa haddana wax jawaab aan la siin waxa dareemi kartaa marka Ismaaciil Cumar Geel Soomaalida u geliyay oo markaas dareensan yahay waxa kale oo teeda kale xirirkooda xumaaday Soomaaliland iyo nimankan lagu magacaabo Jubbuuti maadaama dhibaato weyn markaas halkaas kala dhaxdhalatay in Soomaaliya ku fikirtay in Jubbuuti dhulka laga jaro ayagoo markaas ay dadkooda meesha dhex raadiyaan marka ma fiicno in aad markaas qof walaalka ah oo Soomaali ah in aad qandaraaskiisa asagu u haystay in aad kansasho oo badii Itoobiya cashuurta faraha badan ay ka siinayso Jubbuuti in aad meesha ka saarto adiguna aad tirada aqoonsi aad raadinahay kaali biyaar iska daldalo taas Soomaalnimadu wax ku jira maayo waana waxyaabo masadex lagu eedeenayo marka Abiy Axmed uu kuba shilmay in gabi ahaanba urgooladka igad codsiga u diray madaxweynaha urgooladka igad ee hadda Ismaaciil Cumar Geel uu ka qabto soo ku adkaystay in Soomaalida uu weelinayo waxa la sheegay bilaano ciidamada Jubbuuti waxa la sheegay in hadda ay gudaha Soomaaliland ay soo galeen qayb ka mid ah gaar ahaan Lukaya iyo meelo kale oo far badan waxa la sheegay in ay madaxana kaabayaan ama kaalinayaan ciidamada madaniga ee halkaas ku sugan waa sax ciidamada far badan oo ka soo jeedo dhanka ay Jubbuuti garaan beesha Ciise ayaa la keenay dhanka ay Lukaya maadaama beesha ay markaas marna dagto Jubbuuti dhanka Soomaaliland ay dagto waa lagu caadi karaa ciidamada maxaa u ka satay laakiin Soomaaliland uu leeyahay jawaab kama soo bixin laakiin warna nuxa oo ka socda gudaha Hargeysa waxay leeyihiin sharci darro ay ku soo galeen inuu ku soo xadgudbeen dal kale in macquul ma aha waxyaabaha ay u isleeyihiin laakiin kama soo saaran warbixin toos ah Jubbuuti markii ciidamada tababaran oo military ah oo heer sare ah oo markaas saraakiil badan ilaa 3-4 gaareeyso la socdaan ay wataan ayaa soo gaaray dhulka ee Lukay halka ku dhow walow aysan gudaha ugu gelin magaalada halkaas ay ku sugan yihiin dadka deegaanka oo ayaguna hubaysan ayaa u tagay oo ciidamada soo dhaweeyay waxaan leeyahay Jubbuuti wax ka qayb qaadan doonta in la fashiliyo heshiiska Itoobiya Abiy Axmed iyo Muuse Bihi Cabdi Eise Xeen kaasoo markaas ay kooda bishii Janaayo bishii hore lagu sii xay magaalada Addis Ababa marka ciidamadaani waxaa leeyahay waxay garab weysiin doonaan dadka deegaanka oo ayagu markaas miciin biday inay Jubbuuti kaalmeystaan maadaama wax quwadaha soo socda ka iman kara dhanka iyo maxalliga Itoobiyana weynaan karaan waxay u baahdeen marka inay caawin ka helaan beeshooda Ciise ee degta dhanka iyo Jubbuuti ciidamadan waa ciidamo aad u fara badan kuwo kale oo fara badanna way iman doonaan oo warku wax sheegayaan ciidamo masaari ka socdo inay iman doonaan iyo ciidamo kale oo Turkiga ka socdo in ayaguna soo gaari doonaan dhankan iyo xeebaha lagu hayo kadibna halkaas dhulkaas Abiy markuu ku calaacalay Soomaa marka Masar maadaama uu lahaa dowlad waxa ay isku kaayay diraya way inagu ma doonayno in mataqanay xaaladan la soo farageliyo inaga Soomaali walaalay ma isku dhiig baynu nahay marka dawladdu ka calaacalay Soomaa noqon karto masaarida waa saas masaarida ay noqonaysaa dadka ku calaacalay waa run ciidamo fara badan oo masaarida ka mid ah ayaan halkaas baan doono masaaridu waxyaabo badan iyo qorsheyn badan ay leeyihiin jirto qorsheyngaasna waxaa laga yaabaa in markaas ay ku hirgasho oo markaas masaaridu sida ay rabaan waxay tahay in Itoobiya ay fashilato maadaama biyo xireenka markaas lagu sameeyay wabiga Abay ay dhibaato weyn ka dareemeen shacabka reer Masarna ay markaas culays weyn u arkeen marka waxaa jira isqabqabsi dheer oo u dhexeeya masaarida Itoobiya taasoo fashilinay waxyaabo badan marka masaaridu waxay doonayaan in Soomaalidu adkaato saligna ka hela gudaha Soomaaliya ayaga dantooda intaas ay muhiimadooda gaarka ay siinayaan marka in Itoobiya ciidamo loo soo diro difaacayo wax weyn u arkaan ayaga way u fududahay marka ciidamada masaarida la keeni doono kuwa Turkiga la keeni doono iyo kuwa hadda Soomaaliya meesha ku sugan iyo Soomaaliya ayadan ciidamo kale ku soo diri doonto si markaas ay u hoggaamiyaan in arrinta ay meesha ka jirto ama uga hortagaan ciidamada maxalliga Itoobiya ee lacala gudaha Soomaaliya soo gada madaxweynaha Soomaaliya noo arkeenay inuu dhahay ilaa waa ilaa dagaal loo diyaar garoobo hadda Itoobiya nabad ay diido laakiin hadalka Abiy ka soo yeeray inta badan calaacal horta uu badna hanjabaadna ku jirtay wuxuu yiri 10 dal xitaa hadda isu ka ay tagaan inaga ma taa nama loodin karaan oo ciidamo waxa haysana quwad awood la haysana iyadoo taasi ay taagan tahay haddana waxaad moodaa siyaasiyiintii gudaha dalka Itoobiya inay kala baxsanayaan oo weliba dalalka reer Yurub inay dhammaantood inta badan iska dhiibeen marka Abiy iyadoo mataqanay ay calooshisa ololeyso oo xitaa ciidamada mataqanay ilaalinaya mataqanay madaxtooyada maxamaha
إثيوبيا إن تلقى يقول أحمر كل أحمر سكوت يبين سيدو مكة وطلق على إن مثلا ودقال وكقال ذاك دبليس نهارده ما سهل لنا إثيوبيا نهاد الدقال قشوا ما دام كل هذي جبانيس أو أحمر ذي كوك عسل ذاي إن أول نميل هذا أرما كوك عسين تكرر جوحيان إليهن أنا يشيس كي لوجو على إثيوبيا مش لوجو على يعني محلها يوهانسبرغ يا نيروبي موسى نيركلين أو فشل ماي هذان الدقن قلنا يشيس كي أكو شيء لنا فهنا عندنا القلنا عليه مركب جدو هذا أي أبريل كجرا إن كن قف إن كبرنا محارة وعندما الآد كتابر وروش كي مالك لوسا تابر أي محارة سكبي بس هذا كيس مركب واحد ريم قرطاء إثيوبيا جدو هذا أبريل كجرا قادل الله دمانا لو أتفر بدن نيكس وعطه saas oo ay tahay inuu dagaal dibadda gali karo qof aaminsan ma jirto in waxaan maqlaynaa imaraadku inay u balan qaaday 2.5 billion oo dollar ah inuu balan qaaday laakiin waa lacag haday dadka seelac ay helaan lagu maal gelin doono jidkaas iyo maxal dhaha in dadka sidoo qalabka lagu dhisiraa iyo waxyaabo kale oo mashruuca gudaha dalka Itoobiya la sameyn doono laakiin ma aha lacag waa la soo doonaa dagaal Soomaaliya la galaa marka uma saarana in dagaal dibadda galaa haday Soomaaliya noqoto haday Masar noqoto iyo haday Suudaan noqoto sawto wadamadan ee xitaa elitree inta soo dambayay la yu qabaan Itoobiya meesha ay ku jirtana waa center waxa dhici karta marka in hadhow hubkan la kalmeesto dhanka badana ee doobo faro badan iyo maraakiib la siiyo si markaas Itoobiya loo jibiyo marka Soomaali haday dagaal laga shoo ee Itoobiya kaliyad ma aha Soomaali waxa la socdo masaalida Suudaanta iyo nankan lagu magacaabo Turkiga iyo wadamo kale oo faro badan ee elitreeyanka dhawantood waxay taageeraya Soomaali hub militaryna way ka qabtiri doonaan aad boo seen doona marka abi axmed dagaal dibadda oo galo uma saarana bidana Itoobiya dhaqaale ma haysto oo waxa keenay macluul iyo gaajo in aad hadda lagu dhamaanayo abiina waxaad moodaa dadka intaas la eeg inuu san ka fikirin xaaladooda waxa ka dhigan tahay bad oo hadda doodisa waxana wax kamid aha inaga Soomaali dhiib baan u hurnay wuxuu aha soo Suudaan dhiib baan u hurnay miyeynan suurtagal ahayn inagu damacna ku saabsan inaa helna baram view ama badda casina difaacno in aan xaq u leenahay waa hadalkiisa ma taana kamid ah waa hadda waa sax hadalkaas uu yiri laakiin de badda sii ku heli karta marka aad badda haysato ama meel aad u martay haysato ama sii caalami ah haysato waa macquul markaas inaad bad ku dood laakiin badna ma lihid dadka oo wadamada xuduud ku leeyahay qaab ku la macaamisha ma taqaanid in badda inaad iska qaadato muhiim ma aha oo ma soo galayso wadan ogolna ma jiro mareenka ogolayn yuruba ogolayn afrikan ogolayn arabana ogolayn mel lagu ogol yahay malin abi axmed oo badaha iyo dhulka Soomaaliya ku xadgudbo marka Soomaaliya loo soo jeesatay wuxuu la yabay falcelinta aad ugu weyn ee Soomaaliya sameysay markii dhulkooda la sheegay in la qaadan doono marka abi axmed xaaladu ku ciisan tahay meelo madax la aadan oo la yahay marka waa inaan difaacnaa badda cas ayuu leeyahay badda cas waxa ku difaacanaysa maxaa haysataa waxa ma haysid deeda kale badda cas ayuu ku siiyay waxaa kuma badba maliyad ilaahay bad kuma seenin sax boqolaal sano ka badan iyo 3000 sano ka badan bad la'aan ahayd maanta ina tirada bad ayaan leeyahay waxay ka dhigantaa inaa Itoobiya burburinayso oo burburka Itoobiya aad ka shaqeynayso marka u malay maayo Abi Axmed sidoo wax ku wado qaab diblomaasiyad inay tahay ninkan waa nin konton sano aan gaarno 4 sano jir ah waa nin aan xikmad iyo aqoon fiican lahayd waa nin military ah military sidiisa waa aan go'aanad adagu qaldan ayo qataa marka bidhaan waxa maleenaa in Abi Axmed in waxa tala asagu u keenay in lagu ay doono ama Itoobiya soo baxsan doon laakiin burbur iyo dhibaato iyo dagaal iyo qax hor leh inuu gelin doono Itoobiya ayaan aaminsanahay in qof ka soo gaaray maanta ee dadka nabadoonada ama wax karadka ee Itoobiya siyaasadda wax badan ka yaqaanana qof ka qabanay maaha qof oo warkiisa macnaa uu ka dhageysanay ma jiro qof walba wuxuu leeyahay ninkan nin war maqlaay maaha marka inuu kureelka dhameeyo ayaa rabnaa teeda kale Itoobiya intaas afartan dhowr qabiil ka badan adigan dhow qabiiladaas oo ku cusiin Abi Axmed wuxuu leeyahay war ninkan ninkii noogu xumaa waay wadanka baahiya ka dhacday burbura ka dhacay maalmaha 100 qof iyo 100 kun qof ka badan oo dhimanayso waxa leeyahay dhibaatada ugu badnaad ee ka jirta Itoobiya ay tahay haddana hay'adiina ka sii qaxan wadanka lagu kala cararo dhibaato ay burburay markaas ay ku dhacdo ayuu ka shaqeynaya saas ay tahay warku wuxuu leeyahay dagaal ayaan geli doonaa dagaal ma geli karo Abi Axmed xarad uu jeednaa meesha waxtay ciidamo weystaa jar meestan ciidamada waatay haysto laftorkooda kala baxsanaya ay kala baxsanaya saraakiishi madaxdi dowlad deegaanada ay baxsanay marka Abi Axmed waxaan dhigi karaa deeqada ugu weyneed oo noqof masuul ah oo galo ay dhacdo ku jiraa dhacdo ku jiraa Waxmed ah xiriirku u dhaxeeyay Soomaaliland iyaga oo xumaaday hadalkiisii kuma soo halqaan wax yar horta Soomaaliland heshiiska mukaalay Soomaali iyo midnimadeedu ka hadlay
marka wasabixina inta badan wuxuu ku aad u ruuxinay oo lahaa mataa horta anaga nagee saligaay wixii ku heshiinay ee kadib ma taqaanay wixii aqoonsi aan kala hadlaynaay marka hadda tan marka maadaama uu hadda soo hadal qaadi waayo su'aal isma dhigi kara lafteeda xaqiraad bay ku soo yiraahday Soomaaliland waa sax xaqiraad aad u wada arintay laftooda iyo weelo xumeed oo arinta weelo xumaanaysa sababtoo ah abi axmed hore u sheegay Soomaaliland ma aqoonsanayo marna ma aqoonsan doon wuxuu kaliya rabaa inuu siyaabo kale ku qanciyo ama xogashaa ku qanciyo moogey ama bad maxallaha diyaarada Ethiopian Airlines ee barasada la idinka siinaya taas inuu ku qanciyo moogey laakiin aqoonsi uu Soomaaliland aqoonsi kar ma jirto sababtoo ah afar qoomiyad oo kala duwan oo dalka Ethiopia oo dagaal asaga kula jirto ayaa aqoonsi raadinaysa oo digraaga ka mid tahay maxallada ka mid tahay oo la ka mid tahay yaa ay waxay raadinayaan aqoonsi buuxa sida ku leeyahay in Ethiopia ka go'aanay rabo dhulna way haysta marka hadoo dhaw waxaan aqoonsaday dal maxallaha ka qanaan Soomaaliya dad ka baran Ethiopia aqoonsaday qayb ka mid ah hadoo dhaw Soomaaliya aqoonsan doonta digraaga iyo maxallada iyo qolada oo la leeyahay ay markaas goono go'doon ayaa la aqoonsan doona dhibaato ay isay ku noqon doonta waan caalamkan la yaabi doona arinta sameeyay marka Abiy Ahmed marna qorshihiis kuma jirto inuu aqoonsado Soomaaliland Soomaaliland markuu istabaalinaysa inaa istabaalisa ma wax inaa siyaasadda fahanta fiican Abiy Ahmed marra inuu Soomaaliland aqoonsado Soomaaliland xilada hadda way soo jeesto hadii anaga aan la aqoonsanin anaguna bad ma dhiibeyn sax taasay baash taagan tahay in la sii kala furanay oo la sii kala tagay waa arkaa marka Muuse Bixi waxan uu ku fashilmay uu ku ciyoobay oo ku dagdagay siyaasad waa ku wareeray oo ku wareeray hadda marka waxa uu leeyahay qof kasta oo ka soo horjeedo heshiiska Ethiopia Muuse Bixi xabsi go'o dhigaya sidii wiilkii Cabdiraxmaan Abeysu kale agwaankii Cabdiraxmaan Abeysu kale ee waxyaabo laga dejiyaxta marka shaqo qabdaran aan lagu soo rogay bilow qof ma la arkin hal maalin inta la qabtay saaxiibkiina la xukumay subaxna asagoo ah qoraal sanay barku xukuman waa u bariyay oo waxa la yaabay ka mid tahay dad kale oo fara badan oo xirir jira oo xukuna la soo taagin in dadka ninka lagu magacaabo in Cabdoon oo kale wuxuu xirir yahay Ethiopia badan ma qaadan karto waxa sheekh erig iyo ha erig ragasdan waa siyaasadii diideen ama qof Ethiopia warkeed diidan ay wareesteen intaas ayaa kaliya loo xiray maanta Muuse wuxuu ahaay malahan dhibaato ay ku sugan yahay ciidamadiisu waxa la ku ahaa barjaclo oo dadka shacabka gaadiidka iska socdo laynaayo oo madaficda la dhacay xaaladdu ku adkaatay marka waxa dhila Muuse Bixi ee fashil ayuu ku jiraa asaga iyo Ethiopia oo kala furan doonaan mar dhow kir iyo kir ka dhici doonto sida xaaladdu u socoto bidaan ama santahay dawadaan intaas aan barnaamijkan aan ku soo afeerinaa wixii wara oo insha Allah ka soo koro dalka Ethiopia xaaladdu si waa adag tahay oo xaalad adag buu Ethiopia ku sugan tahay inay kala daqaaqdo ayay u badan tahay wixii ka soo kordhay insha Allah hal mid ku dareena in safiirki in Ethiopia u fadhiyo Soomaaliya ay waxa la leeyahay in warqad iscilaad ah ninki war ah war ah in Muqtar Maxamed war ah warqad iscilaad ah hoos kaga dhiibay Abiy Ahmed markuu wuxuu yiriinow in aniga Soomaaliya ra la galitiida way diiday ma tii karmaashaasi markii inaa iscilo iyo ogolow Abiy Ahmed warqad way gaartaa liiri shalay markuu baarlamaanka hor joogay ay warqadaas gacanta isku dhacday sax marka inuu iscilay ninkaas la sheegaya waxa xaaladdu ku adkaatay marka in raali gelinta uu bixiyo Soomaali way diiday waxay dhana maadaama adigu aad raali gelinta sida uu bixisay sida uu kala uu raali ku bixinaysay sida qalad ku bixisay bixisay iyo sida marka ku hadashay kala duwan tahay warqad yar qoraal yar oo markaas raali gelin raad ahaad shacab Soomaali ah ugu yeelan anaga marka waxaan soo fiirista TV-ga si toos ah raali gelin uu bixisa hadii kale oo aan sidaad u dhaxday ay markaas noqon doonta marka waxa dareemaysa in culays weyn oo halkaas ka jiro ninkan oo iscilay so Ethiopia hadho markii la sheegay ama saar xuseen qotoba in qof cusub soo magacaabo doonto Soomaaliya iyo badan ayuu badan taa bidan taa wadiyaha sidan barnaamijkan aan ku saafiray muqaalka la wadaagay saaxiibada.